bismillaahi iraxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waacanow wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa siddeed iy labaatanka bisha disembar sanadka laba kun lbaylabaatan -la daawadayaal barnaamijkeenan qodobada aynu dirada ku saari doono waxaa kamid a madaxweynaha yukrein oo ballan qaaday inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah ruushka xili dowlada ruushku ay ugu baaqday yukrein in ay is-dhiibto وحان هنا ورك قدم بي دجال هذا الصعدة يد قيمة هكنا عيا مجالين دورة دا أو ككل ترسن دلالك يوكرين يروشك هو جميع هكوري دو قي أدا هك قادة يرالك عصب أيضا كسنة كصوت صعدة مع سني هاي برمش كي ينكو فاقد ناي مركلة دعوة دعوة فضلا هدي عن نقول عصب تهنا نقول صابير تنا لك سبسكرايب ناس صار فرق جنب لك سيادون نقطة دعوة هنا وجوه ريم سنة برمش كنا أي نقول دجالنا madaxweynaha dalka ukrein valadimir seloneski ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono diyaarinta difaaca iyo ciidamada ammaanka ee ukrein si ay uga jawaabaan gardarada ruushka isagoo tixgelinaya in sanadka soo socda uu noqon doono mid go-aan qaadasho leh oo ku saabsan dagaalada dhulka waxayna mas-uuliyiinta ukrein go-aansadeen inay ku dhawaaqaan xaalad feejignaan xagga hawada caasimada ah ee ukrain waa kive iyo gobolada zabrashai kherzon iyo micholif iyadoo la filayo weerar gantaalada ruushka ah waxaana wasiiraka tamarta ukrein koloshenko uu sheegay in ruushka laga yaabo inuu adeegsado gantaalada kruiska weerar balaaran oo la filayo inuu dhaco habeenka sanadka cusub hadalaka seloniski ayaa yimid saacado kadib hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee ruushka sergey <ları Demokraten> lafrof kaasoo uu kaga dalbaday ciidamada ukrein inay isdhiibaan haddii kalena ay wajahi doonaan dagaal socda lafrof ayaa ku sheegay bayaan ay soo saartay wakaalada wararka ruushka ee rasmiga ah in soo jeedinta moscow ee ku saabsan hubka dhigista iyo ciribtirka naasinnimada ee ukrein isagoo ugu baaqay maamulka ukrein in ay u dhaqaaqaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen khataraha amniga ruushka haddii kale ciidanka ruushku ay go-aan ka gaari doonaan arintan isagoo ka jawaabaya hadalka lavrof la taliyaha madaxweynaha ukrein mikhail bodolyak ayaa sheegay in hanjabaadaha lafrof abaabulka milatari iyo qandaraasyada qarsoodiga ah ee ruushku la galay iraan aysan ka caawin doonin inay wajahdo xaqiiqda wadahadal nabadeed ruushka waxa uu ku dhawaaqay talaadadii shalay inuu diiday inuu qabto wada hadal nabadeed oo ku saabsan shuruudaha ukrein afayeenka madaxtooyada ruushka dmitri bescof ayaa sheegay kadib shir jaraa-id oo uu qabtay isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsan in moscow ay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka ku fariisato shuruudo gaar ah oo ka yimid dhanka kif tani waxay jawaab u ahayd hadallo uu sheegay wasiirka arrimaha dibada ukrein dmitri coleva kaasoo uu ku sheegay in kief ay dooneyso in la qabto shir madaxeedka nabadeed dhammaadka bisha februayo ee soo socota isagoo intaasi ku daray inuu doorbidayo in madasha uu goobjoog ka noqdo xogayaha guud ee qaramada midoobey antoni goteres dhinaca kale afhayeen u hadasha qaramada midoobey ayaa sheegtay in xogayaha guud ee qaramada midoobey antony uusan dhexdhexaadin lih, karin arrimaha yukrein haddii aanay dhammaan dhinacyadu raali ka ahayn duqeyntii garoonka angeles afhayeen u hadlay ciidanka cirka ee yukrein laguna magacaabo yuuri ignat ayaa sheegay in dhowr diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ruushku leeyahay laga daadgureeyay garoonka diyaaradaha ee ruushka angeles lana geeyey garoomo kale saacado kadib markii shalayto la beegsaday dhankooda tariska ciidanka yukrein ayaa sheegay in ilaa iyo boqol askari oo ruusha lagu dilay sidoo kalena tiro intaasi ka badan lagu dhaawacay duqeymaha yukrein ee lagu qaaday fariisimo ay ku lahaayeen gobolka lagu magacaabo bazelif ee zobroshai ee koonfurta yukrein dhinaca kale taliska ciidamada yukrain ayaa xaqiijiyay in saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada ruushku afar iyo afartan weerar oo gantaalo ah ku qaadeen gobollo dhowra waxayna shaaciyeen in ciidamadoodu ay ka jawaabeen weeraro dhowr ah oo ruushku ku qaaday koonfurta iyo bariga ukrein dhanka kale gudoomiyaha gobolka doneska ee dalka ukrain palo korolenko ayaa sheegay in ciidamada ruushku ay bartilmaameydsadeen maantoo arbaco ah iyo saacado kamid a xalay dhowr magaalo oo ku yaala gobolka iyo agaga zefrsk leman iyo afdiifka saraakiisha ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ukrain ay iska caabiyaan weeraradii ruushku ee lagu qaaday magaalooyinka u dhow magaalada donesk dhinaca kale وزارة الدفاع الروشك يا شاعس إن إن كبرا تضبعات أسكري أو يوكرين اللي جود لي والرأي إذا ما الروشك كوقع دين لنا عند الناس كونفورت قبل كدن بس لأن كذا دا. ما عمل كدن الناس كتاجر سن شيء إن أفر قف أو ريدة أي كده وعمان دقيمة أي يوكرين كجس تين حافظ كتر سن مجال ده أو كده على قبل كدن بس إبرق وح أي شيء إن إذا ما ذا يوكرين أي شيء لا ساك دقيمة مجال ده إن كبرا بقول مدفعنا كوريدين dhanka lohansingn mas-uuliyiinta taageersan ruushku waxa ay sheegeen in ukrein ay u dirayaan ciidamo gurmad ah gaar ahaan dhanka bari ee gobolka kermananya si ay uga soo kabtaan khasaaraha bini-aadanimo ee halkaasi kasoo gaaray weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya markhaati t v ayaa daawaneysaan meel walbood joogtaan wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay markana aynu eegno kuuriyada waqooyi warbaahinta dowladda ayaa maanta oo arbaco ah waxa ay sheegtay in hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong-ung uu daaha ka qaaday yoolalka cusub ee ciidanka sanadka labakun sadex iyo labaatanka si loo xoojiyo awoodooda difaaca dalkaas iyada oo ay sii kordhayso xiisada kala dhexeysa dariska koonfureed iyo xulafadeeda dejinta yoolalkan ayaa kusoo beegmay shirkii lixaad ee la ballaariyey ee golaha dhexe ee sideedaad ee xisbiga shaqaalaha kaasoo uu furay hogaamiyaha kuuriyada waqooyi isniintii iyadoo ay goobjoog ka ahayeen madaxda sare ee xisbiga iyo xubno ka tirsan dowladda warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in kim uu dejiyey yoolal cusub oo aasaasi ah si kor loogu qaado awoodaha is-difaaca ee isu diyaarinta isbabedelka kala duwan ee xaalada siyaasadeed isagoo aan faahfaahin ka bixin waxa uu sidoo kale dajiyey jihada dagaalka lagula jiro cadowga si loo difaaco madax banaanida iyo danaha qaranka sida ay sheegtay wakaalada wararka ee rasmiga ah wakaaladu waxaa kaloo ay tilmaantay in kim uu ku tilmaamay shirka xisbiga shaqaalaha ee talada dalka haya isu dheelatir la-aan baahsan oo sanadkan lagu arkay dhinacyada sayniska waxbarashada iyo caafimaadka wuxuuna soo jeediyey sidii looga gudbi lahaa islamarkaana looga hadlay howlaha ugu waaweyn ee horyaalla sanadka soo socda waxayna wakaalada rasmiga ah sheegtay shalay oo talaado ahayd in hogaamiyaha kuuriada waqooyi uu soo bandhigay warbixin fah-faahsan oo uu ku sheegay in awoodda wadanka ay aada kor ugu kacday dhammaan dhinacyada siyaasada ciidamada dhaqaalaha iyo dhaqanka guulo iyo horumarna laga gaaray fulinta howlaha baaxadda leh iyadooo loo marayo halgan adag oo aan horey loo arag sanadkan bishii novembar ee lasoo dhaafay kim jon-un markii uu kormeelay soo ridida gantaalada isaga kala goosha qaaradaha waxa uu xaqiijiyay in hadafka ugu dambeeya ee wadankiisu u yahay inuu haysto qubada nucleyer ah ee ugu awooda badan adduunka oo aan horay loo arag sanadkan piyong yan waxa ay furisay tiro gantaale ah oo aan horay loo arag oo uu ku jiro gantaal blastig ah gantaal oo uu ku jiro gantaalka blastiga qaaradaha isaga gudba oo la rumaysan yahay inuu ku dhici karo dhulweynaha maraykanka iyagoo kasoo horjeeda cadowgooda iyo cunaqabateynta caalamiga ah kim iyo saraakiil kale oo ay ku jirto walaashiis kim yong jung ayaa wacad ku maray inay jawaab adag ka bixin doonaan werar kasta oo lagu qaado kuuriyada waqooyi aragtidaada daawada qeybtaoose kuma tegey noogu reeb mahadsanid barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idin kaga imaanay markhaati t v qeybta anag intaas barnaamijka mid ka xigeentaan ku kulmeyno nabad gelyo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatucalaykum wraxmat